badan Soomaalida waxay bishii shaqeeyaan lacag u dhaxaysa $500 ilaa iyo $200. Marka Telegramkan waxaan soo dhignay su'aasha hadda arki kartaan bil kasta meeqa sii gareysataa lacag ama mushaarkaada meeqa meel laga taa. Yaani ma waxa meel laga taa 400 kiiba, ma waxa laga taa 300 kiiba, 250 kiiba, 200 kiiba. Waxaan u sheegnay in arintan aan ku salay doono muqaal aan soo diyaarin doono. Sidaa darteed qof walba ay muhiim tahay in runta sheego. Sidoo kale marka waxa is weydiin maadaama dadka 400 iyo 10 wax ka yar ay bishii sabgareeyaan lacag intee leeyahay bishii ku shaqeeyaan. Yaani dadka dhalinyarada ee Soomaalida, dad badan oo Soomaaliya ayuu bidin dadka ugu xiran oo Soomaaliya joogan badankood. Marka waxaan fiirinaynaa bal Soomaaliya dadka intooda badan ay ku shaqeeyaan lacag u dhaxaysa $200 ilaa $500. Yaani dadka waxay dhaheen 700 sadex waxaan ku shaqeynaa bishii $200 ilaa $500. Qaarkoodna waxay dhaheen $500 ilaa $700. Maybe qaarkoodna waxay dhaheen 710 dad gaaraya waxay dhaheen $1,500 ilaa iyo $2,000 ku shaqeynaa. Marka codayntan fiirisid dadka Soomaaliyeed intooda badan 703 celcelis ahaan 703 waxay ku shaqeeyaan lacag u dhaxaysa celcelis ahaan $200 ilaa $500. Marka waxaa kula isweydiinay imisa ay sabgarayn karaan oo bishii ay maalgelin karaan. Waxay u codayaan in 510 iyo wax ka yar in ay kaydsadaan lacag ahaan ay meel u dhigtaan. Taas marka waxay kugu abuureysaa walwal ah mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed bacdama lacag soo gelaysa oo u dhaxaysa $200 ilaa $500 lacagta ay dhigan karaan ama ay kaydsan karaan ay ka yar tahay 510. Haddaba xalku muxuu yahay? Halka aniga ku hayo insha Allah haduu Ilaahay ilaahay maanta kula wadaagi doonaa ila socod. Marka intaan barnaamijkeena maanta gudagelin waxaan jeclahay inaan mahadceliyo saaxiibadii 100,000 ee subscribe-kan soo gaarsiiyay saaxiibyal. Aad u mahadsantihiin imaamadiin aniga ma haystay. Marka ugu horeysa waxay isweydiin doonaa bishii meeqa ayaa ku soo gasha. Marka anaga tusaale waxaan ku soo qaadan doonaa qofka inuu ku shaqeeyo $400. Yaani $400 hadii aad ku shaqeysid Soomaaliyeena joogtid sidaan hadii aad sameysid mustaqbalka waxaad samayn kartaa isku filnaansho dhaqaale. Haddaba marka ugu horeysa waxaa laga rabaa in ay isweydiisid bishii meeqa qarash ah ee noloshaadu ku dabari karaa. Haday noqoto raashinkii, haday noqoto cuntadii, haday noqoto biilkii, haddii ay noqoto anything aad u baahan tahay meeqa noloshaadu ku xallin kartaa bishii. Yaani xitaa basraaci. Marka qarashaadka noloshaadu oo dhan waxa isugu geynaysaa waa inaanay ka badan 100,000 oo ah lacag $200. Haddii aad $400 ku shaqeysid, lacagta aad bishii aad qarash ka dhigan kartid ama basic life aad ku xallin kartid waa inaysan ka badan $200. Okay? lacagta kirada hadaa kirada degan tahay kirada aad degan tahay waa inaysan ka badan bishii $120. Waa ognahay badanaa Soomaali kirada zaid waa magaalada Muqdisho kale kirooyinka yani waa wax qeyl lacag leh. Marka hadii aad Muqdisho kale ku nool tahay kiraduna ay qaali ku tahay waxba kama gelin $120 ka badan guri aad degin $300 iyo $200 waxba kama gelin $200 waxba kama gelin. Marka waa inaad degtid guri sheer ah oo dad ay wada degan yihiin aad inaad ka degtid $200 kale ka kireysatid halkaas markaas u xalisid ma fahmin. Kaydka mustaqbalka markaa fiirino waa in aysan lacagtaas ay garanaysay ka yaraanin 100,000. Haddii aad 100,000 gaarsiin kartid, haddii aad 100,000 gaarsiin kartid waa rakrooni. Haddii 100,000 gaarsiin kartid dee waxa waa tahayba nin jeebkiisa iyo dantiisa mustaqbalka ka fikiraayo. Marka ugu yaraan waa inaad bishii sabgareysato $40 lacag aad meel dhigato, $40 adiga lacag aad leedahay ma ahan waa lacagta mustaqbalka ma fahmin. Sidoo kale waxaa laga rabaa inaad samaysid lacag 100,000 ah. $100 waxay noqonaysaa $20 waa inaad ugu talagashid wixii degdeg ah ee emergency cases ah ee fudfudud. Okay, $100 waxaa laga rabaa sidoo kale inaad ugu talagashid inaad sadaqo bixisatid. Yaani $100 iyada waxay noqonaysaa lacag $20. Marka hadda waxaan ogaanay sida lacagta mushaarka ku soo gasho ee ugu fiican ee loo maareyn karo. Badanaa dhibaato badan ku qabnaa inteena badan inaan sharcigan adag raacno. Waxaa jira muuqaal hadda kor aniga ka sameeyay sidii aan ku helay $10,000 ee ugu horeysa ee nolosheyda. Yaani $10,000 ee ugu horeysa isku xiran oo aniga aan leeyahay sidii ugu horeysa aan ku arursaday. Marka qaacidi sidaan oo kale ha sameeyey muuqaalka sii aragtidna waa soo daawan kartaa. Waa kan qaybtan YouTube-ka wuxuu saaran yahay qaybta kore. Okay, marka hadda waxaan ogaanay in ay muhiim tahay inaa nolosha aasaasigeeda ku xalino 100,000, 300,000 inaan ku xalino kirada, 100,000 inaan ku xalino waxyaabaha kaydka mustaqbalka ee $40, sidoo kale wixii degdeg ah emergency $20 inaan isaga xalino, wixii sadaqa ah oo aad maaratay bishaas mushaarkaas ka bixinaysid inaan noqoto ugu yaraan $500 oo ah lacag $20. Marka lacagtaas la isku daro waxay isku imaaneysaa lacag $400. Haddii $400 ku shaqeysid oo aad budget-kaaga sidaan ka dhigtid waxaan rajaynayaa insha Allah in aad wax uun save gareyn doontid mustaqbalka noloshaadana nolol degan ku noolaan doontid. Dadka oo dhan haddii daawanaya sidaan way sameyn karaan wax dhib ma laha, laakiin meesha lagu kala tagaa waxay tahay sidee u kala horumarinay. Marka mushaarku uu kuu soo dhaco oo akoonkaaga $400 kuu soo dhacdo maxaa samaysaa? Marka ugu horeysa maxaa samaysaa? Meesha lagu kala tago waa halkaas. Haddii marka ugu horeysa aad ka bixisid lacagta biilka iyo qarashaadka, haddii marka hore aad iska bixisid lacagta kirada, haddii aad iska bixisid lacagta maaragtay emergency-ga, haddii aad iska bixisid maaragtay lacag kale, runtii waxay ku keeni doontaa dhibaato.
lacag afarta boqol oo dollar markii akoonkaaga soo gasho waxa ugu horreeya aad samayn karti waxa waaye in lacagti kaydka ee mustaqbalka inaad meelgato. Number one, taasaa ka kaftamin waxaa ku talagashaa marka mushaarkaaga inuu yahay $360. $360 leedahay $40 waa kaydka mustaqbalka, ha taabanin. Number two, lacagta labaad ee ay tahay inaad bixisida waxay tahay lacagta sadaqada. Waxaa la ogaaday nebiga sallallahu calayhi wasallam uu yiri, lana tijaabiyo dad gaala ah oo bogaagga qoreen aan ku arkay runtii oo aan la yaab igu noqotay in sadaqada ama waxa loo yaqaana jaaratiga gaala u yaqaanaan jaaratiga waxa la yiraahdo ay runtii lacagta iyo hodantinimada ziyaadiso. Runtii bogaag badan ka akhriya hal ilaabana ma aha. Nebigana suubana wuxuu yiri, maa naqasa sadaqatun min maalin, yacni sadaqadu maalka waxba kama nusqaamiso. Sababtoo ah markaa wax sadaqaysid waxaa ka helaysaa barako, waxaa ka helaysaa maaragtay irsaaqda waasic la kaaga dhigo. Runtii $100 oo baraka leh iyo $1000 aan baraka lahayn waxaa fiican $100 oo baraka leh. Taas haddaad fahamsanto imaan leedahay waxaa rajeynaya inaad fahmi doontid. Marka saaxiibyaal, muuqaalkeena maanta waa iska koobnaa. Waxaa rajeynaya intaas in xoogaa yar ay baraarujin noqoto. Dhalinyarada marka waxay kula talinayaan saaxiibyaal, haddii maanta aad shaqaynaysid oo caafimaad qabtid, berri sidaa noqon doonto Ilaahay. Marka waxaa ku dadaashaa inaad wax sadaqaysatid. Lambar laba, waxaa ku dadaashaa insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo inaad wax kaysatid. Sidoo kale waxaa ogaataa haddii maanta aad $500 ku shaqaysid oo $500 aad qarash garaysid, waxba kama duwanid qof aan weligiis shaqeyn. Sababtoo ah 10 sano kadib haddii aadan weligaa lacag sabgaraysan, lacag aadan meel deganin, 10 sano kadib adigoo 10 sano soo shaqeynayay waxaa la mid ah qof aan weligii shaqeyn. Sababtoo ah waxa u shaqeynaysid aad dhowr jabaysid habeen maalin u socotid ma ahan in lacag ay kusoo gasho ay kaasii baxdo. Waa inay lacag kusoo gasho, kadibna lacagtii aad sabgarayso, kadibna aan qorsho u samaysato, kadibna lacagtii ay ku shaqeyso. Xooggaadi waqtigaad inaad iibsato weliga isbeddel ma sameynayso, weligaana horumar ma sameynayso. Marka waxaa kugula talinaya inshaallah haddii la yiraahdo inaad qorshaha nolosha saa u sixi lahayd aad ka fikirtay. Marka haddii barnaamijyada noocan aad daneynaysid, waxaan rajeynayaa in muuqaalka ay noo saartid like-ta. Sidoo kale haddii aad xiisaynaysid macluumaad noocan inaad soo badiyo, qaybta commenty igu soo sheeg insha Allah. Haddii la yiraahdo wax su'aala, wax aragtida haddii haysidna commenty igu laado insha Allah. Saaxiibadan wuxuu cusbadii aad ka mid tahay inaad soo dhowow janalka, waxaan ku hadalnaa ganacsiyada online-ka ah marka iyo isxamarinta qofka. Haddii aad xiisaynaysid barnaamijyada noocan aad notification-ka furo, subscribe-na saar insha Allah. Aad u mahadsan tahay. Intaan markale kulmayna, walaalkay cabdishakuur, wa inallah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.